madadaalada caruurtu waa mid ka mid ah waxyaabaha ugu muhiimsan ee tixgelinta dheeraadka siiyaan ummadaha ku dhaqan adduunka si ay farxad ugu dareemaan caruurtu waqtiyada ay ku gudasugan yihiin madadaalooyinka ay ciyaaruhu ka mid yihiin. Marka laga hadlayo ummadda Soomaalida, waxaa jira ciyaaro kala duwan oo waqtiba waqtiga ka dambeeya isbedelaya. Ciyaarahaas aynu ciyaari jirnay waqtiga caruurnimada, kuwaasi oo haddana u muuqda kuwa gebi ahaanba suuqa ka sii baxaya. Ciyaarahaas oo ay ka mid ahaayeen luuf, shabadaan, seeman, footari, sharabaad, afar gooli iyo ciyaaro kale oo badan, iyadoo ay hadda adag tahay inaad aragto meel ciyaarahaasi lagu hadalhayo. Tayasiir Yuusuf Cismaan waxa uu ka mid ahaa dhallinyaradii soo gaadhay ciyaarahaasi, waxaanu ka warbixinayaa faa'iidooyinkay lahaayeen. Horta dee ciyaalka hore waxay ciyaari jireen, ciyaaro badan bay ciyaari jireen oo imika dee markaanu aadka u yarrayna caruurnimadaan ciyaari jirnay, waxaanu ciyaari jirnay luuf baanu ciyaari jirnay, shabadaan baanu ciyaari jirnay, waxaanu ciyaari jirnay seeman, kubadda oo kale afar gool iyo dhex ku jiray wax baanu ciyaari jirnay. Ciyaar aad u xamaasad badan oo qurux badan baanu ciyaari jirnay. Hablaha laftarkooda iyaguna waxay ciyaari jireen, iyagoo ay wax ciyaaraan arki jiray, caruursaday iyo iyagu oo iska hawl yaraytoodu ayay ciyaari jireen. Marka kolley ciyaalkii hore, caruurtii hore wax qurux badan bay ciyaari jireen, xamaasadaysan oo maskaxdu wax soo saar bay lahayd, xamaasad bay lahayd oo ciyaaro qurux badan bay la ciyaari jireen. Maanta ciyaari traditionalka ma garanayo meel ay ku lumeen. Ciyaarahaasi ay samayn jireen caruurtii hore waa mid caruurta maanta joogta booskoodii ku bedelatay. Ciyaarista geemka, isticmaalka internetka iyo isticmaalka programmada lagu shubto moobilada ay ka mid tahay dhuda lagu magacaabo Ludo Star, taas oo hoos u dhigaysa heerka maskaxda sida uu markale sheegay Tayasiir Yuusuf. Maanta ilmaha yaryarka ah ee 2017 jooga ama 2018 jooga waxay ciyaarayaan geem bay ciyaarayaan, kombyuutar bay isticmaalayaan, internet bay isticmaalayaan, moobilay isticmaalayaan, entertainmentkoogii ama madadaaladii booska madadaalada waxa kale waxbay daawanayaan. Ma filam ahaado, filim kartoon ahaado, ma filam caadi ahaado, ama ha ahaado fan brocha ahaado, ama musalsal ahaado, waxbay daawanayaan. Marka kolley aad bay u kala duwan tahay ciyaareen traditionalka way lumeen, ma garanayo dadkeenaga naga horreeyeen waxay ciyaari jireen, ma garanayo inkastoo aan wareysan doono aabayaasha iyo dadkii naga waaweynaa, laakiin markasta marka dambeysa dadka way sii luminayaan wixii traditionalka ciyaaraha. Aad bay qurux badan tahay inaad barnaamij noocan isku soo wada duba ilaa iminkama muuqato dowlad iyo shacabba cid tixgelin dheeraada siinaysa ciyaarahaasi hore ay caruurtu ciyaari jirtay. Xasan Xandulle, Saab TV, Burco.